xildhibaan cali sheekh ibraahim aareeye oo ka mid a golaha wakiilada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo maalintii shalay ahayd ay doorteen shacabka waddankaasi. waxaan ugu baaqay shacabka inay ixtiraamaan madaxweynaha uu ku tilmaamay deer inuu uga yahay cadowga. waa madaxweyne ma markii aw 99kii 1999kii doorashadii ugu horeysay uu madaxweyne noqday ilaa maanta wax la taaban karo ayuu madaxweynuhu qabtay. marka dadka reer jabuuti asalkiihina iyaguna waxay sameeyeen waajibkoogii oo wixii aw qabtay abaalkoogii abaalkii ayay u gudeen madaxweynuhu. runtii waa wax lagu farxo. meesha wanaag ka yimaadaba qofka damiir soomaalilihi wuu ku farxaya, wuxuu odhanayaa meeshaa guul baa ka timid. nabadgelyada jamhuuriyadda jabuuti waa nabadgelyada jamhuuriyadda soomaalilan iyo geeskaba. waxa la taabto ee lagu xasuusto ee lagu majiirto waa nabadgelyada siduu wax uga qabtay iyo horumarka. waagii ugu horeysay oo madaxweynuhu meesha imanayay ilaa 5 bilood ayaa dadku mishaar qaaday inay ogaadaan dadka reer jabuuti inuu Ismaaciil Cumar deyna u yahay. deyr buu inii yahay. wuxuu inii keenay gaali iyo islaamba. haddana marka la arko inuu jayna keenay culays badan ayaa la saaray. taasoo kale waxay ka dhacday Kenya oo ay caawiyeen jaynuhu. Kenya markay caawiyeen waa kuwii lagu furay Westgate ee mashaakilo badan la sameeyey. lama rabo in madaxweyne Afrikaan uu sameeyo horumar, dadkiisa inuu wax taro lama ogolo. haddaba dadkiisii oo masaakiina ayaa lasoo dhex mara. dadkiisii oo maxay ahayday meel ufuq sare wax ka eegay ayaa lasoo dhex mara. waxaa kaloo sharafa nabadgelyada ay ku dhacday. sharaftaana dadka reer jabuuti asiiniga ayaa iska leh. waa guul u soo hoyatay geeska Afrika doorashada Ismaaciil Cumar. haddaba mudane madaxweyne wax badan baad qabatay oo la taaban karo. waxaa lagaa rabaa maanta inaad ka sii badiso. Cabdikariin Axmed oo xaashi Guunje, Kalsan TV, Hargeysa.